waxa maanta xarunta maamulka gobolka Haw ee magaalada Balli Gubadle si rasmi ah uga furmay shirkii bilaha ahaa ee abniga gobolka Haw. Shirka nabadgelyada heer gobol ayaa waxa shir gudoominayay bada saabka gobolka Haw ee Eeleye Xuseen Aadan, waxaana sidoo kale shirkaasi goob joog ka ahaa xubnaha ka mid ahaayeen bada saabku xigeenka gobolka Haw خضر موسى أحمد حغيها قبل كهود محمد فرح سوغال ماير كدق مذب اللي قبل لي محمد عبد محمد شيني حغيها فلنت الدولة حوسى دق مذب اللي قبل لي سالح محمد إدريس تليها قيب تعيدا كبوليس كالصومالي لاني قبل كهود عبد الله حسن محمد وحايقون شركة نبات قليدا قبل كهود كسو قيب قلي maamulka degmooyinka kala duwan ee gobolka Hawd gaar ahaan Balli Gubadle Sayla Balle Abane Gumburaha. Waxa intii shirkaasi socday aad loogu lafaguray qodobba ay ka mid ahaayeen adkeynta abniga gobolka Hawd, dardargelinta midaynta cashuuraha degmooyinka gobolka Hawd. Waxaan halkan maanta isugu nimid shirkii nabadgelyada oo la isku wareysanayay degmooyinka iyo gobolka si fiican buu runtii noogu qabsoomay. Nabadgelyadu way fiican tahay. Waxaan laga wada hadlayay kootarbaanka iyo wixii dhaqdhaqaaq ah ee meelahan ka jira in la qabto sidii nabadgelyada loo adkeyn lahaa. Run ahaantii si fiican bay noogu soo dhammaatay. Aad iyo aad iyo aad baanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. مركو ريلا هبا محلة مربط حما عندنا قيادة قدومية قبل كهود مستر علي تلياشة عيد مدى كردوين تليا قيبتا لما عندك بوين ك وهوسي مع دا قبل كهود ما تحن كود هذي إني سكون من شركة وشركة أمنية معنا مركي وجوه الرئيسي كود هانا قبل كوار نبض وهل كان شير لو قب صومي حفيز كقدومية قبل كهود والله جاها الله يو أمنية قبل كا runtii amniga gobolku aad buu wanaagsan yahay meel fiican baan u marayaa wax dib oo imi ka jirta ma jirto shirkan waa shirki caadiga ah ee nabadgelyada ee gobolka Hawd in marar horena waan soo isugu nimid imikana waan isugu nimid guud ahaan gobolku waa nabadgelyo waanaan isku xog wareysanay wax mushkilado oo taagan ma jirto waxaan maanta isku nimid shirki adkeynta ama xoojinta ama ilaalinta amniga oo nagu qabsoomay xafiiska bari saabka gobolka Hawd. Shirkaasi wuxuu aadanaa sidii loo xoojin lahaa amniga maadaama uu gobol ku yaallo xuduuddii inoo dhexaysay dalka aynu jaarkan ahay Ethiopia si fiican oo wanaagsan oo nagu qabsoomay. Marka hore deegaanku nabadgelyada marka horeba meel buu uga soo wada jeeday imankana waan sii wada xoojinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxa weeye maanta halkan waxa la isugu yimid wuxuu ahaa shirkii nabadgelyada ee gobolka Hawd. Gobolka Hawd waxa uu markaasi ahaa gobol ku caanamaalay nabad buuxda inuu had iyo qoraale uu ku jiro. Sidoo kale waxa weeyaan gobolka Hawd waa gobol xuduud la leh waxa weeyaan waddanka Nijaarka nahay Ethiopia. Waxa weeyaan gobolka Hawd iyo deegaanada Itoobiya raacsan ee waxa weeyaan gobolka faafan oo kale ah xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya dhanka amniga iskaashi dhanka amniga baa naga dhexeeya mukhaadaraadka waxyaabaha markaasi amni darooyinka sabab ayana waan iska kaashanaa. Bari dhaweed waxaa jiray warar propaganda ah oo sal iyo raatoona lahayn oo horena loo beeniyey imikana aanu sii xoojinayno shirkanna waxa weeyaan aan ugu talagalnay inaan ku xoojino waxa weeyaan waxyaabaha propagandada ah dadka waxa weeyaan walaalaha ee xagga Itoobiya degan iyo xagga Soomaaliland degan boo dad wada dhashay waxa weeyaan magacyo laba wadan kala sitaan laakiin waa dad is ah waa dad waxa weeyaan wax ka dhaxeeyaan. Marka waxaan leeyahay yaan dadkaasi waxa weeyaan dhibaatooyin iyo war xumo tashiil iyo war aan sal iyo raatoona lahayn oo shaydaanku ka adeeganayo yaan bulshada la kala dhexdhigin. waxaan halkan isku imanay xarunta gobolka Hawd shirkii amniga shirkaayo daarnaa amniga guud ee gobolka sidii hore loo soo sheegayna amnigu gobolku waa amni
gobolka hawd waxa ku yaala xuduuda u dhaxaysa dawladda deegaanka Soomaalida ee jaarka nahay ee dawladda Itoobiya ee naga ee dhamaan waxaanu ka wada shaqeynaa anaga iyo ee ciidanka dawladda deegaanka Soomaalida ama deegaanka Soomaalida ee degmada Xarshin iyo gobolka Faafan arinta abniga ee labada gobol ee wararkan sanii raad lahayn ee toddobaadkii hore ama wiigina dhaafay gobolka hawl laga sheegayna sidii horeba loo sheegay ma loo beeniyay inuu wax ka jiraan waxaanu nafarin u diray cid arinta ka shaqeysa in inay aleeyada ka cabsato inayna arimaha u laamin gobolka hawlna waa nabadgelyo guud ahaan waa nabadgelyo waxaanu mahad celinayaa ciidamada ee booliska ee ku hawlan har iyo habeen sidii arinta nabadgelyada gobolka ay amni u noqon lahayd ilaahay baana amni nooga dhigay wax kale oo aan la nafarin uga dirayaa shacabiga gobolka hawd dhamaanteen mas'uul baanu ka nahay amniga gobolka amniga oo in la ilaaliyo ciidamada booliska in lala shaqeeyo haday tahay kontrabaaga iyo mukhaadaraadka iyo wixii lamid ah si dhow in loola shaqeeyo booliskuna si dhow inuu la shaqeyn doonaa Cabdi Najiib Dayib Cismaan warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Balligubadle